shantii dhisteeriga in laga reebo la yidhaaho kunkunkiiba la tirinaya, laascaanoodna la yidhaaho 400 baa ururadii ku xiran shardi ah suuragal maaha. Magaalada meeqaamkeedii baa la baabiinayaa, waxaan qaadan kara maaha, 600 baa la tuuray. War waxaa ha qaadanina, ha ogolaanina, haddii meesha laleeyahay amni darraa ka jirta, ciidanka ugu badan ee Soomaaliland waxay fadhiyaan laascaanood. War ha soo bixin, war urur ha u soo bixin, kuwa dhulbahanteele ururaan furanayna ha u soo bixina. Waa nimanka ogolaaday 400 inay wax ka saxiixay. Markaad Shariif uu leedahay dadku iyo u soo bixin ururada, maadaama shaqo socoto oo guddi aysan go'aamisay oo ururadii tartamayba ay ku qanceen oo deegaanada qaar ka soo jeedaan, soo carqaladimiisa labada kale Shariif wuxuu carqaladinayaa shaqadii socotay ee guddidu ay go'aamisay ururadii tartamay inay la qaateen. Haddii laygu xidhayo waan wadayaa, ha soo bixina. Haddii Soomaaliland aan nafta ku waayo, waxaan oranayaa haddii magaaladayda meeqaamka laga qaado, go'aan kalaaban ka qaadanaya Soomaaliland. Waagag dawadayaal, waxaan ku suganay xarunta gudaha telefishinka CBA, waxaana nagu soo booqday oday Shariif Ibrahim Cumar oo kamid a odayaasha waxgaradka ee kasoo jeeda deegaanada Buuhodle iyo sidoo kale gobolka Sool. Waad la socotaa xaaladii gobolka Sool, madaxtiriskiiba ka bilaabmaya ururada maalinta berriya walaa uu guddida diwaangelinta soo saartay in gobolka Sool halkii gobollada kale 1,000 laga rabay madaxtiriska gobolka Sool 400 laga rabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin dhaweyd baan arrintaa ka hadlay. Maantana waxaan rabaa si waafi ah inaan arrintaa uga hadlo. Shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland iyo gaar ahaan dhulbahantada, maanta waxaan rabaa inaan arrinta u waadixiyo oo u caddeeyo. Waxa weeye, magaalada Laascaanood waa distrik 43 bay distrik noqotay. In maanta laga reebo 5 distrik oo kale arrin suuragala maaha. 5 distrik in laga reebo la yidhaaho kunkunkiiba la tirinaya, Laascaanoodna la yidhaaho 400 baa ururadii ku xiran shardi ah suuragal maaha. Magaalada meeqaamkeedii baa la baabiinayaa, waxaan qaadan kara maaha, 600 baa la tuuray. Arrintaasi reer Laascaanoodu mar horena waan idin la hadlay, iminkana waan idin la hadlayaa. War arrintaa ha ogolaanina. Ururadii way idinla joogaan, guddigii ururada u xilsaaraana way idinla joogaan, war guryihiinna iska joogo, cid ha u soo bixina. Mar haddii magaaladii meeqaamkeedii la baabi'inayo, ha soo bixina. Waxaan dhulbahanta idiin sheegayaa, Professor Cali Khaliif Galayd waxaa la heshiiyey madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey. Heshiiska waxaa baabi'iyey madaxweynaha maanta jooga oo waqtigiisu dhammaanayo, Muuse Biix Cabdi. Wuu diiday. Maantana magaaladii meeqaamkeedii dhistarigii 80 sannadood ay dhistarig ahayd, maanta in sab dhistarig lagu celiyo waxa wada waa madaxweyne Muuse Biix Cabdi. War waxaa ha qaadanina, ha ogolaanina. Haddii meesha laleeyahay amni darraa ka jirta, ciidanka ugu badan ee Soomaaliland waxay fadhiyaan Laascaanood. Muxuu ciidanku meesha ka qabanayaa haddayan sugi karin? Maalin cad oo dadkii la tirinayo ayan sugi karin. 10,000 in ka badan baa joogta, maxay meesha ka qabanayaan? Haddayan amnigii waxba ka qaban karin, dee ciidamadaada Muuse Biix meesha ka soo qaado? Ilaa suuragal maaha. Wixii waan fahmaynaa, dad waxbartay baan nahay. Magaaladayadii meeqaamkeedii baad hoos u dhigaysaa. Wax kaa guuxaya anuu garanayo. Shalay baa diiday Cali Khaliif Galeer, Allah u naxariistee, heshiiskiisii raanya ula galay. Maantana Laascaanood baan annagoo nool oo soo jeednaadna leedahay, meeqaamkii baan ka qaadaya oo sab dhistarig baan u celinayaa. War Muuse, warkaaga waan garanaynaa, ma ogolin, waan qaylinaynaa. Waxa weeye, maxkamadda dastuuriga abaan berrito dacwad u geynaya, aan ka codsanayo in natiijada ka soo baxda 400 inay baabi'iso. Maxkamadda dastuuriga baan berri dacwad geynaya,
garyaqaanada waxaan ka codsanayaa dacwada in gacan la igu siiyo waxaan shacabka Soomaaliland guud ahaan ka codsanayaa qeylada aan wado inay garab igu siiyaan oo ay arrinta ka hadlaan axsaabta mucaaradka waxaan ka codsanayaa inay arrinta ka hadlaan war magaaladii Laascaanood oo 80 sanadood distrig ahayd baa Muuse Biixi Cabdi baabinaya war naga soo gaara war reer Soomaaliland oo fadhiga ka kaca war wixii wax garanayo hadla war ma qaadanayno arrinta maxkamaddan berri tagaya shacabka Soomaaliland meelay joogaana waxaan ka codsanayaa inay arrinta ka hadlaan war Laascaanooday war haddaad wax maqlayso doraad waan kula hadlay iminkana waa aniga kula hadlaya war ha soo bixin war urur ha u soo bixin kuwa dhulbahanteele ururaan furanayna ha u soo bixina waa nimanka ogolaaday 400 inay wax ka saxay cidna ha u soo bixina guryihiina jooga ha ogolaanina waxaan anigu shalay doraad waxaan idinku yiri ku bannaan bax war waan ku celinayaa war cidba ha u soo bixina urur ha u soo bixina war magaaladiini meeqaamkii waa laga qaaday sab distrig baa laga dhigay 80 sanadood bay distrig ahayd war miyidin damiir lahayn war miyidin dad ahayn ha ogolaanina dadka shacabka reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa in arrinta gacan la igu siiyo oda Shariif waxaad iminka sheegtay inaad dacwad u gudbinaysaa maxkamadda sare in gobolka Sool aad adigu matasho oo dacwadaasi aad u gudbiso yaa ku wakiishay se afkaraad ku hadlaysaa adigu dacwadaad ku gudbinaysaa wakii war nin ulbahan taabaan ahay xaq baan u leeyahay ninkii wax garanaya xilsaaran yahay waxbaan garanayaa hadday iyagu dadkaasi waxba garanayn anaa dacwadda xaq ee iga saaratay inaan tago aniga iska daaya aday xaq kaa saaran tahay haddii dhulbahanta la dulmiyo inaad maxkamadda dacwadda geyso adayba xil kaa saaran yahay dad wada dhashay baan nahay reer Soomaaliland baan nahay ninkii wax garanaya xil saaran yahay Laascaanood in la dulmiyo ma ogoli maxkamaddaana tegaya markaad Shariif uu leedahay dadku ayay u soo bixin ururada maadaama shaqo socoto oo guddi aysan go'aamisay oo ururadii tartamayba ay ku qanceen oo deegaanada qaar ka soo jeedaan soo carqaladimi isla mar kale Shariif wuxuu carqaladinayaa shaqadii socotay ee guddidu ay go'aamisay ururadii tartamayna la qaateen war carqalad ma wado duulaan mayhi in ururada la tartamo wax xilo anigu aan u hayaa ma jirto aniga magaaladaydii meeqaamkeedii inaan hoos loo dhigin baa xiliga saaran yahay Laascaanood burcay la mid tahay ceergaabay la mid tahay berbere iyo boorum iyo hargeysa la mid tahay 43 dhistarig noqotay war anigu carqalad ma wado war dhulbahanta ha u soo bixina ururra ha u soo bixina haddii laygu dilayo qaylada waan wadayaa ha soo bixina haddii laygu xidhayo waan wadayaa ha soo bixina haddii Soomaaliland aan nafta ku waayo waxaan oranayaa haddii magaaladayda meeqaamka laga qaado go'aan kala aan ka qaadanaya Soomaaliland oo ah inaan Soomaaliland la wada leeyahay haddaan waayo waan ka tashanayaa haddii la diido inaan sinaano haddii la diido inay Laascaanood magaalooyinka la mid noqoto anigu meesha waxaan u joogay Soomaaliland la wada leeyahay dhib iyo dheef taasaan dugsanayay waxaa ii caddaatay nin qalaad inaan ahay nin qalaad inaan noqday baa ii caddaatay waxaana i kalifay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo shalayna Professor Cali Khaliif galeen heshiiskii lala galay isagaa diiday maantayna 400 isagaa madaxweyne dalka ka ah isagay saaran tahay cid kale ma haysto Muuse Biixiow waadi garanaysaa dadkayga hoos uma dhigi kadhid kugu ogolaan mayo go'aan khaldan dadkayga u qaadi mayo.